faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday xaafadda ceelqalow oo ka tirsan degmada wadajir ee gobolka banaadir kadib markii caro ku soo doontay shaqaale ka shaqaynaysay halkaasi shaqaalaha ayaa ku howlanaa xilligaas dhismaha biyomareen loo samaynayo wadada ceelqalow oo inta badan biyuhu fariistaan xilli roobeedyada waxaana <mim> shaqaalaha soo gaaray dhimasho iyo dhaawac ugu yaraan afar ka mid ah shaqaalaha ayaa ku dhintay dhacdadan kuwaas oo ay ku soo duntay xilli ay ku jireen gudaha godka halkaa ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan sidoo kale waxaa la lalayahay mid ka mid aha shaqaalihii ka shaqaynayay halkaasi sidaa ay sheegeen dad goobajoogyaal aha oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen arrintan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka ee ka agdhow goobta kuwaas oo gurmed deg deg ah u sameeyey shaqaalaha ay qabsatay dhacdadaasi waxaa sidoo kale goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo iyaguo amray dhismaha biyomareenkaas oo muddo dheer uu dhismihiisa socday si kastaba ha ahaatee ma aha dhacdadan mid ugub ah waxaana inta badan goobaha ay ka socdaan dhismayaasha waxyeello kala duwan ka soo gaartaa shaqaalaha markaas dhismaha wada taas oo marar badan lasoo wariyey dhimasho iyo dhaawaca ka dhasha dhacdooyinkaasi balse dhacdadii oo ugu naxdinta badnayd ama ugu khasaaraha badnayd ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay dhacdadan iyagoo horay dhacdooyinkan oo kale iskuga daba ay imaan jireen in dad intaasi la eg iyo tiro dhaawaco aad u badan uu khasaarahaasi soo gaaro